tababarkani maanta uu furmay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Qarno iyo qaar ka mid ah shaqaalaha dawladda hoose isla markaana ay garwadeen ka ahay wasaaradda arrimaha gudaha dawladda hoose iyo horumarinta reer miyiga Puntland. Tababarkan ayaa socon doona muddo 3 maalmood ah waxaana lagu baran doonaa maaraynta kharashaadka dawladda hoose, agaasimaha waaxda mashaariicda wasaaradda arrimaha gudaha, dawladda hoose iyo horumarinta reer miyiga Puntland. Cabdirasaaq Juba ayaa ka warbixiyay ujeedka tababarka. Maanta waxaan insha Allahu ta'ala nooga bilaabanahayo howlka dawladda hoose ee degmada Qarno tababar ku aadan maaraynta miisaaniyadaha qarashka dawladda, maaraynta qarashka dawladda ee mataqaana dawladda hoose oo la yiraahdo public expenditure management oo insha Allahu ta'ala maanta nooga bilaabanayo, wuxuuna ka kooban yahay hadda tababarka aan rabno inaan bilowno 3 buug. Waxaa la kala yiraahdaa BIM 1 iyo BIM 2 iyo BIM 3. Wuxuu dhammaan uu ka hadlayaa waxa weeyaan qaabka dawladaha hoose nidaamyada ay u sameysanayaan xagga barnaamijyada horumarinta ama qorsheynta xagga qorsheynta dhaqaalaha miisaaniyadda. Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Qarno mudane Cabdi Seed Ismaan oo si rasmi ah tababarka u furay ayaa beegsaday muhiimadda uu tababarkani leeyahay, wuxuuna ka qaybgalayaasha ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan. Waxaa farxad inoo ah maanta in halkan workshop inoo ka bilaabmi doono ilaa 3 casho ama 4 casho socon doona haddii la yiraahdo, iyadoo workshopkaas ku salaysan yahay maaraynta kharashyada dawladda hoose oo runtii macluumaad fara badan xambaarsan. Marka waxaan rabnaa in laga faa'iidaysto muddada uu inoo socdo. Runtii waxa weeye dawladda hoose oo dhan wax ay ku shaqeeyaan oo dhan halkaas uu ku dhan yahay. Marka waxaan rabnaa inay ka faa'iidaysano. Waa tababarkii ugu horreeyay ee loo qabto xubnaha golaha deegaanka iyo shaqaalaha dawladda hoose ee lagu baranayo maaraynta kharashaadka dawladda hoose. Maxamed Ciltire, Soomaali Cable TV, magaalada Qarno.